dibadbaxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Dhalinyaro caraysan ayaa dab qabsiiyay nuqullo ka mid ah bogga cusub oo uu dhowaan qoray Dr. Abiy Ahmed. Dadka dibadbaxyada dhigayay waxay taageero muujinayeen Jawaar Maxamed oo ka mid ahaa dadkii ka dambeeyay isbeddelada ka dhacay Itoobiya, kaas oo ku eedeeyay dowladda inay kala noqon rabtay ilaaladiisa. Waxa uu sheegay in gurigiisa ay ciidamo hubaysan soo weerareen. Dibadbaxyo ayaa ka dhacay magaalooyin ka tirsan gobolka Oromada oo ah halka sida weyn looga taageero Abiy Ahmed, iyo magaalada Addis Ababa oo uu ku yaalo guriga Jawaar. Magaalada bariga ku taalla ee Dadar, dad dibadbaxyo dhigayay ayaa gubay nuqullo ka mid ah buugga cusub ee uu dhowaan qoray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed kadib markii uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Xaaladdan amni darro ee saaka dalku ku waabariistay ayaa ka dambeysay kadib wareysi kulul oo uu Jawaar Maxamed xalay siiyey LTV oo ah TV madax bannaan, kaasi oo uu kabaha kula dulmaray xukuumadda Dr. Abiy oo uu sheegay arrintan madamar ee uu Abiy Ahmed keenay ay tahay mid dadka lagu caburinayo. Xalay ayay dowladdu u yeedhay ilaaladii Jawaar Maxamed ee gurigiisa ilaalinaysay, taas oo ka caraysiisay dhammaan taageerayaasha Jawaar Maxamed, waana midda keentay in dalka Itoobiya maanta xaaladdani uu galo. Jawaar Maxamed ayaa ah nin u dooda xuquuqda Oromada, wuxuuna haystaa taageerayaasha ugu badan ee Oromada oo ah dadka ugu badan ee Itoobiya dega, wuxuuna leeyahay koox dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Qeero. Cabdishakuur Salaaban, Telefishin Kariyal. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo E-Dahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.